si ay ula qaybsadaan murugada iyo tacsida ehelada ay ka geeriyootay Xamdi Maxamed Faarax oo magaalada Muqdisho kursi iyo dil loogu geystay ayaa ururka haweenka gobolka Banaadir kulan loogu baroordiiqay waxa ay ku qabteen xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Kulankan baroordiiqda ah waxaa kasoo qaybgalay mudanyaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Warta Nabadda iyo ururka haweenka gobolka Banaadir oo horkacayso Maama Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah haweenka kulan kasoo qaybgalay oo dareenkooda muujiyey. Gabar aad iyo aad loogu tacdiwaa tacdigaas foosh xulo meesha ka dhacanay, waxaan rabnaa inaan helno cadaalad. Gabadhalla farxumeeyey haddana dil loogu daba daray waa waxaan la ilaabi karin, waa waxaan la ilaabi karin oo nagu dhagan oo har iyo habeen nagu dhagan. Waxaan leeyahay sidaa dhaqanka dadka loola dhaqmaayo waxaan rabaa in laga waantoobo, qofkaasna lasoo qabto sida ugu dhaqsida badanne cadaaladda la horgeeyo. Gudoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo kulanka baroordiiqda lagu qabanayay ayaa aragtidooda ku cabiray sidan. Kufsiga yarxandarada lagu dilay walaashin Xamdi aada u cambaareynayna, waana ka xunnahay. Dhibaato ugu weyn waddankan ka jirtana waxa waaye oo dhiba wax walba sababa daraagiska waaye. Marka ugu horeyd waxa waa daraagiska in wax laga qabto, dowladda u sameeyo dad la dagaalamo si dhibaatooyin badan oo dhici lahaa looga hortago. Daraagiska wax badan ay fududaynayaan, qofku markuu wax cabo miirkiisa tagayo, marka miirkiisa tagayna wuxuu rabo sameynaa. Nahay Xamdi raali noqda. Xamdi iyo ejkeedii dadkii mas-uuliyadeedii Ilaahay ka sokow maxaa la yiraahdaa saarneyd oo dhalinyaro isla ahaayeen aan ka mid ahay, geeridaas xanuun kale iyo tacadigaas aad buu inoo taabanayaa, khaasatan ka hooyanimo ii taabanayaa, ka mas-uul ahaan ii taabanayaa, ka gabar ahaan ii taabanayaa oo gabdhihii wax ku bartay gobolka Banaadir. Qoyska marxuum Maxamed Faarax oo kulanka baroordiiqda goobjoog ka ahaa ayaa madaxda dowladda federaalka waxa ay ka dalbadeen in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkii gabadhooda magaalada Muqdisho lagu geystay. Imaamu Jawaahir oo aad aan ugu mahadcelinayo maadaama ay nagala qayb qaateen noona soo qabanqaabiyeen baroordiiqdan Xamdi Maxamed Faarax loogu baroordiiqayo, aada ugu mahadcelinaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaa dhammaan laamaha amniga oo ku howlan soo qabashada dadkii falka geystay, taasoo maanta 3-4 qofood oo horna la soo xiray, qaarna lagu daba joogo. Aada ayagana aan maxayheed ugu mahadnaqaa nimankaas ayaga inay la arko oo cadaaladdu aragto oo cadaaladdu u jeedo oo ay soo qabato oo ay ummadda Soomaaliyeed horteer maqaati uga dhigaan, dabadeedna ay wixii xaq ay u leeyihiin ay ku fuliyaan. Inta aan doonayna waa intaas. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab oo kulanka soo agaasintay ayaa dalbatay in loo baahan yahay in cadaalad la marsiiyo dadkii ka dambeeyey falka dilka iyo kufsiga ee lagula dhaqaaqay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar 19 jir ah kuna nool magaalada Muqdisho. Xamdi waxay rabtaa cadaalad. Haweenka Soomaaliyeed waxay codsanayaan cadaalad. Haweenka Soomaaliyeed waxay codsanayaan cadaalad. Garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad. Garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu dul istaago. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu dul istaago. Waxaan rabnaa in la geeyo qofkii dambi galay tiirka. Waxaan rabnaa qofkii dambi galay in la geeyo tiirka. Xamdi waxay rabtaa cadaalad. Xamdi waxay rabtaa cadaalad. Kufsi in loo geysto haweenku xaq maaha. Kufsi in loo geysto haweenku xaq maaha. Hooyo hay kufsan. Hooyo hay kufsan. Abowe hay kufsan. Abowe hay kufsan. Abti hay kufsan. Abti hay kufsan. Adeer hay kufsan. Adeer hay kufsan. Aabba hay kufsan. Aabba hay kufsan. Walaal hay kufsan. Walaal hay kufsan. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xildhibaan Cabdi Shire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulanka kasoo qaybgalay waxa uu tilmaamay in baarlamaanka iyo haweenka gobolkaba looga baahan yahay in cadaalad ay hesho marxuum Xamdi Maxamed Faarax. Waxaan ogahay xildhibaano saaxiibaan oo baarlamaanka ugu jira ee mowshinka ku jira ee la saxay Faarax Cabdi Xasan. Mowshinka waa magaciisa dad ka aragtaan micnaha waa qofka 8-aad oo saxay wey. Cabdishakuur Caalimir sidoo kale isaguna qofka 3-aad saxay wey. Waxaan arkay baraha bulshada arrimo siyaasadeed ayagoo jira in micnaha la isla xiriiray. Marka waxaan rabaa in olku ay ogaadaan arrinta tanu qabiil malaha, siyaasad malaha, xisbiya malaha. Arinta Xamdi ilaa arinteeda cadaaladda ay hesho ka seexan maayo. Ibrahim Xaaji Sufur, baahinta gobolka magaalada Muqdisho.